maamulka dowladda hoose ee degmada berbera ayaa maanta munaasabad u qabtay shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sannadkii dhammaaday ee 2022. Shaqaalahan maanta guuleystay oo 9 ka koobnaa ayaa kala ahaa madax qaybeedyo iyo shaqaale hoosaad, waxaana la guddoonsiiyey bilado iyo lacago lagu abaalmarinayay. Guuleystayaasha ayaa ka ugu sarreeya la guddoonsiiyey bilad iyo sidoo kale lacag dhan 8,500,000 oo Soomaaliland shilin ah, halka kii ugu hooseeyana la guddoonsiiyey 4,200,000. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, oo ugu horreyn munaasabaddaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaalaha guuleystay iyo qaabka ay ku soo xuleen. 9 shaqaalaha kale waanu ka tilmaanno, waxaanu kaga tilmaannay waxa weeye, marka la eego joogitaanka shaqada, inuu qofku saacadihii loogu talagalay soo caadiro dhammaysto goobta shaqada, uu qofka mas-uulka ka yahay inuu wax ku kordhiyo oo uu horumar la yimaado, waajibaadkii shaqada ee gacanta laga saaray intuu fuliyo weliba dheeraad ku darsado oo uu la yimaado, inuu akhlaaq walaan meel yimaado, shaqaalaha kula dhaqmo inta ka sarreysa inta ka hooseysa inta la mid kaaba. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cadde ayaa iyaguna sheegay inay mudan yihiin shaqaalahan waajibaadkooda shaqo gutay in la abaalmariyo, iyagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalka si ay u helaan abaalmarino kuwan ka qaalisan. Waxaan shaki ku jirin inaynu labadaa markii aynu samaynay ee aynu dadaalnan la nimi aala timaadeen adeeggiina aad bixiseen inaynu gaadhnay guulo wax ku ool ah achievementis inaynu gaadhnay, taasoo lagu majeerto degmada, lagu majeerto oo ka muuqata indhaha caalamka iyo indhaha dalka intiisa kalena, Berbera waxa weeyaan ku soo duday oo soo maxay la eego oo soo duday indhaha dadka soo duday soo jiidatay. Waxaasi waxay ku yimaadeen dadaalkii aad bixiseen, waxay ku yimaadeen serviskii iyo adeeggii aad bulshada iyo degmada u qabateen. Runtii waynu ognahay dowladda hoose Berbera waxay ka mid tahay meelaha institutionada degmadeena ugu badan, haddaanay ta koobaad tahayn ee shaqaale weynaha degmada Berbera ama magaalada Berbera ay u foobtagaan. Taana waxaa sababay oo hirgeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala ka bacdi golihii deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha horeyo iyo tiimka la shaqaynayay, runtii dadaal badan ayay geliyeen inay shaqaalaha u sameeyaan greyris oo qof walba lagu abaalmariyo. ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay sannad walba abaalmarin doonaan shaqaalaha dadaala, isagoo tilmaamina ka bixiyey shaqooyinka adag ee sannadkan ay qaban doonaan, sidoo kalena shaqaalaha ugu baaqay inay u diyaar garoobaan shaqo adag. Madaxda degmada waxaa loo odoonsay miisaaniyad dhammaanteed koobsanaysa adeegyadii aasaasiga ah waxay ka soo dalbadeen, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo. 4-9 mashruuc baa la doonaya inaan fulino. 4-9 kaa mashruuc marka aan u qaybino 12 bilood, 8 bil walba 8 mashruuc baa laga rabaa. Waynu awoodnaa, waynu fulin karnaa, inagaa go-aankan qaadanay waynu fulinaynaa insha allahu. Qof walba waxaas u diyaarisaa 2022 inaad ku suntanaato, inaad noqoto mid wax ku soo kordhiya mas-uuliyadda uu hayo. Hadda mas-uuliyadda qaarna waxa la haystaan titleka, ma aha titleka, waa shaqada lagu diray. Hadduu yar yahay oo hal qolo mucaamala yahay, iyo hadduu weeyo xaruntan maanta aynu taagannahay laga dhisi doono sidaan isleeyahay guriga ugu qurux badan ee waqtigan xaadirka, imikaanu joogno Berbera, guri laga dhiso guriga ugu qurux badnaa ee hadal lahaa 30 sano soo socda, shaqaaleweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera meel ay ku shaqeeyaan. Halkan ay ka dhisi doonaa 3 sanadood baa noo qorsheysan inuu socdo. Sanad walba mar baynu qabanaynaa, sanad walba ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin ayaa abaalmarinaha iyo biladaha lacagta guddoonsiiyey shaqaalahaasi guuleystay. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.